بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابتي الغالي كحلو يوتيوب شانل كي فيسبوك كي قفل بفيديو وانا قاعد ماتين كل الكين ولا لي غالي ان شاء الله وحنا نقص دوينا اسم راك على اليوتيوب شانل على الفيسبوك انت اصحابي لسه دوي صحابتي نقعد نسوي كونت في اليوتيوب شانل كي فيسبوك كي مقالده ان يولي برنامجنا ولا شيء ذا مولا الكين سوماليات ادي اد وحنا قاعد صنايا هدي اد كو صوت فيديوز كي مقالده برنامجي وحنا سو شيغو دن بليز شانل سبسكرايب غير سو كان بالك فرو سادو لو صوت فيديوز كتم بها صوري دون ان شاء الله دي لايدمو سي سلام ولا لي وحنا كو صنايا فيديوز سي شارك رسال لك رسال كومنت ني ربتان هذا دي سمح تعالى مت سلام حتى سؤال دي قطع ان شاء الله دي لايد محمد صدي دون انك جواب سؤالي نبي ذل الكريم يقرا لها صحابي داور دك سو كعي لكن وحل كلو كليو ان فيديو دوبي كرو marka waxaan dhigay raal gelin aad codkii wax ka qaldan yihiin ama qeyla ay meelaha ka yareeso jawiga jawiga hore ma aha nina banaanka qeylina oo maqleysiin marka raali ka ahaad insha Allah diilaadmo asxaabi waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah diilaadmo arrin runtii ay aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u tahay in laga hadlo oo dadka Soomaaliyeed muhiim u ah runtii oo la xiriirta qaxootiga dadka Soomaaliyeed wadamadan wadanka Mareykanka waxay ku yimaadaan sidoo kale runtii waxaan ka hadalnaa siyaaba lagu yimaado kar Mareykanka Canada wadamadan ereyga dibadda oo dhalinyaradu ay badanka usoo tahriibaan nafsadooda su'aaligaan marka insha Allah siyaabo peaceful oo ku imaan kareysaan ayaan badan ka soo bandhignaa marka dadka Soomaaliyeed aad iyo qaxootigu muhiim u yahay runtii oo meel u bay qaxootigu yiin Ethiopia Kenya iyo meelo kale oo adduunyada meelo badan oo adduunyada ka tirsan iyo dadka Soomaaliyeed qaxootigu yiin marka runtii waxaan rabnaa inaan ka hadalno nambarka qaxooti ama tirada qaxooti ee wadanka Mareykanka imaanaysa sanadkan fiscal yearkan si aad ugu soo intihiin Donald Trump aad iyo aad ayuu qaxootiyaasha caalamka u cuna qabtay markii laga hadlayo imaanshaha wadanka Mareykanka marka laga hadlayo meesha ay ka ahayd xilligii labadii teeram ee ninka la yiraahdo Barack Obama boqol kun iyo wax ka badan oo qof oo qaxootiya markii Mareykanka ma jirin shan iyo toban kun oo ka dhigay oo keliya weliba dadka ay sheegaan oo ay sii sheegaan ay dhahaan shan iyo toban kun imaanayso lix iyo toban kun imaanayso minimum ayay ka dhigaan waa dadka ugu yar asagu wuxuu ka dhiga minimum iyo maximum shan iyo toban kun oo qof weliba ka yaraa imaataan la leeyahay weli minimum intii ugu yareed markii la dhihi lahaa shan iyo toban kun oo qof ayaa ugu yaraan imaanaysa meeshuu ka yiri ayuu wuxuu ka dhiga maximum marka aad iyo aad iyo aad ayaa loogu dhaleeciyey qolooyinka dimuqraatiska ayaana aad u dhaleecinaya waayo iyagu waxay aaminsan yihiin dad badan oo wadanka Mareykanka imaado inuu kor u qaadayo dhaqaalaha wadanka Mareykanka iyagu iyo asaga iyo qoladiisa republicankun meeshay ka aaminsan yihiin dad badan oo wadanka imaada inay calashaan qiimo jabi doonaan dadka Mareykanka oo mushaaraadka hoos u dhici doonaan oo dadku aysan shaqo heli doonin oo shaqooyinka waxna halaabi doonaan oo wadamadii ay dadkaasu ka yimaadeen oo kale oo wadanka Mareykanku noqon doono halaabi doono dhaqaale ahaan hoos u dhici doono oo wadanka awoodiisa dhaqaale ay baabi doonto ayay aaminsan yihiin kuwan waxay aaminsan yihiin in dhaqaalaha wadanka uu macnaha maxaa lahay kor u kici doono oo diversity waxa la yiraahdo dad kala duwanaashaha dadku inay aqli iyo aqoon iyo macnaha maxaa lahay xirfad kale ay keeni karto ayay aaminsan yihiin okay marka kala duwanaashaas ayaa dagaalamaysa marka Donald Trump wuxuu ku ekeeyey ama ku yareeyey 15,000 meeshii 100,000 iyo wax ka badan laga rabay marka doorashadii wadanka Mareykanka hadda marka ugu dambeysa dhacday ayaa waxaa Democrats waxay ku ololeeyaan inay ka dhigi doonaan nambarkaas siyaadin doonaan oo ka dhigi doonaan 125,000 qof marka laga sugaayo 125,000 qof ayaa mar dhaxad ninka la yiraahdo Joe Biden wuxuu keenay war la yiraahdo war wuxuu soo siyaadiyey ah sidiisa ayaan ku haynaynaa ilaa amar dambe oo 15,000 qof oo Donald Trump ka tigay ayaan ku sii hayn doonaa ilaa amar dambe marka waa lagu kacay dadkii u codeeyay ku kacay oo macnaha maxaa lahay kambariyaashii waaweynaa iyo dadka u baahnaa ayaa ku kacay waxaa ku kacay tusaale oo kale qolooyinkii asaga ku xisbiga ahaa ayaa ku kacay uu ololeynayay dadkii oran ayaa ku kacay marka si degdeg ayuu warkan usoo saaray wuxuu yiri fiscal yearkan waxaan ka dhigaynaa 62,000 oo qof ayaan ka dhigaynaa runtii marka la fiiriyo wuxuu ballan qaaday weli way yar tahay laakiin wuxuu yiri waa fiscal yearkan fiscal yearka dambe waxaan gaarsiin doonaa intii aan ballan qaadnay oo ahayd 125,000 qof marka fiscal year horta maxaa la yiraahdaa dad badan ay soo weydiinaya fiscal year micnaheedu waxa waaye waa sanad fiiseed soo ma aqooni sanad dugsiyeed tusaale oo kale bilow bilowda iskuulku bilowaan dhammaada intaas waxaa la yiraahdaa sanad dugsiyeed soo ma sanad fiiseed waxa waaye from what month to what month oo macnaha maxaa lahay processkaas soconaya sanadkaas ayaa waxaa la yiraahdaa sanad fiiseed marka fiscal yearkaas ayaa inta soconaysa sanadka dambe ee 2022-ga waa la siyaadinayaa uu leeyahay waxaa la gaarsiin doonaa 125,000 ayaan qabanqaaday si qaxootiga si aad ugu soo intiin asxaabi aad iyo anaga muhiim noogu yahay hadana dad Soomaaliyeed meelo badan adduunyada ka mid ayaan ku firsanahay marka nambarkii qaxootiga ama tiradii qaxootiga hadda waa la siyaadiyey okay hadda
qaxootigu soomaali kaliya maaha, meelo badan oo macnaha maxaa la dunida ka tirsan ayuu qaxootigu ka yimaadaa. Hadda Asia oo dhan wada qaxootiga, Suuriya oo dhan wada qaxootiga, Myanmar, China, waayo qaxootiga laga hadlayo China waa qaxooti in badan oo China ka mid ah, in soomaali oo dhan in ka badan oo waxaa jirta Chinese oo qaxootiga hadda. Waayo qaxootigu yaa loo aqoonsan yahay qofka lagu qaxiyo diintiisa, kalarkiisa, waddankiisa, waxyaabo badan kalarkiisa lagu qaxiyo ayaa qaxooti la yiraahdaa, waddankiisa laga qaxiyo. Chinana dad badan oo muslimiin ah ka qaxo, sidoo kale Myanmar dad badan oo macnaha maxaa lagu dhibaateeyay ayaa jira, Suuriya iyada dhanaaba wada qaxa, waddamo badan Liibiya, xitaa Liibiyaanku waa ku yimaadaan qaxootiga. Marka dad badan ayaa jira, soomaaliduse waddamo badan ayay ku fidsan tahay sida Kenya, Ethiopia, Uganda. Insha Allah hadii aan number badan inuu ka imaan doono ayaa la rajeynayaa. Marka fiscal year saas ayaa la yiraahdaa, waxaas ayaa la yiraahdaa dad badan soo maqlay fiscal year-ka fahansanayn. Marka intaas ayaan rabin inaan idinka ka dabageeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego qofkii macnaha maxaa la yiraahdaa horay Donald Trump ugu adkeeyey oo wixiis intuu dhammaadeen oo haddana ku adkeeyey. Insha Allah hadii aad maxaad samayn doon kartaa dad qaxootiga joogtana waad joogtaa oo broseska meeshiisa ayaad ka wadi doontaa insha Allah hadii laadmo oo qaxootiga ayaad ku noqon doontaa. Haddii aadan jooginin macnaha maxaa la lahaa qaxootiga aadan jooginin waxaa kula gudboon inaad si degdeg ugu noqoto oo aad broseska meeshiisa kasii wado. Haddii hore fiisa lagu siiyey oo lagu jaray, haddii broseska oo dhammaado waa baxay oo kale inta lagu yiri meeshii lagaa celiyey oo dadka laga qaadayo kale, tusaale in broseska kuu dhowdhow wax lagu adkeeyey, broseska meeshiisa ayaad ka wadan kartaa, hay-addii ayaad ku noqon kartaa, xaradii qaxootiga ayaad ku noqon kartaa. Mifahanti. Marka haddii ay jiraan dad fiisiyaal lagu gooyana waxaad samayn kartiin waa dacwoon karaysiin. Dacwada laga dacwoodo gudaha Africa waxba ma samaynayso, ama gudaha banaanka Maraykanka wax badan ma samaynayso, laakiin badanku waxay sameeyaan badanka dhalinyarada DV Lorriga iyo waxaan way la socdaan. Dadkii DV Lorriga lagu gooyay iyo waxaan oo dhan waxay sameeyaan gurugurub intay isugu tageen ayay dowladda suu gareeyeen, ama dowladda markaas jirta ay suu gareeyeen. Donald Trump waa tagay la dacweynayna tira ayaa laga yaabaa, maya dowlad waay dowladaad suu gareysay, dowladdiina weli waa jirtaa, dowladnimadii ma dhammaanin. Marka dowladdu waa inaad calashaan dad gruub isugu tagtaan oo lawyerka sidaas aga bixi karaysaan, waayo lawyerku waa qaali meeshaan, hal qof keligiis ma dacwo karaayo. Marka intaad isku tagtaan 100 qof oo kale isku tagaan way dacwoon karaan, waa dhihi karaan calashaan aan u dhacday. Soomaali kaliyana maana qof kasta oo qaxooti wax kusoo gaareen ama fiisisi la kansalay ayaad iska soo wada kartaan, ma fahantay? Marka saxaabay insha Allah hadii intaas ayaan rabeyna in la wadaago. Qaxootiga nambarkiisa ama tiradiisa waa la badiyey, sanad ka dambeeyana waa sii badi doonaa ayay leeyihiin. Insha Allah hadii ilaahdmo arrimahaas qaxootiga hadday wax kasoo noqdaan ama macnaha maxaa lahay hadal kale kasoo cusboonaado, insha Allah hadii ilaahdmo sidoo kale waan la wadaagi doonaa. Marka wixii aad su-aalo ka qabtaan way soo weydiin kartaan insha Allah hadii ilaahdmo. Waxaan rajeynayaa mar dhow inaan video sameeyo oo su-aalo iyo jawaabo ah. Marka hadda su-aal qabto insha Allah dilaan waa soo weydiin kartaa. Xayil maamina channelka sii share garaysaan videoskiisa, asagana subscribe garaadaan, beelka furataan, wax kasta samaysaan, khayr badan inii dhaafa saxaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.